أنت وعنا وناكسن إذا هانتي بدا وضيال وبرنامج كان فاقدة دوراركا برنامج كان قبل هانتي بوحين وكوكا دقينا دورشا آت كوعلوس عالم كو إيش سيدا وين هوايا كاسعون إيسا دالكا تركيكا دورشا آد وعلوس كوها ردمي رجب طيب أردوغان وننكا تاغرة آت كو بلانكا إستاداتكا مسلمين تا يننكا حق جيركا سيدا وين ولوتر تميا وكمال كريستانو أوغلو أيينو قبي أهم برنامج كان أكو فاقد دونا برنامج كان وحاي قلق يبقل يا صاحب كي بدان إيا فرقود وسي وين وين دين دين يا دورشاد دالكا تركي غمان تاكا دعدي يا نتيجوينك هالكا لكا لامرا يا يسيدا لوكالو هو قامينا يا نتيجوينك هوردعا برنامج كان وحاو كوسو دوين يا مركا ورا صاحب كي بدان وسي وين ولسو يا نتيجوينك هوردعا يا ميراها لكالا مريا يا دبال دجيد هردا على لغاسو شيغايو دالكا تركيغا بدان محاودن بي دورشادي عسلايد مانتكا دعلي دالكا تركيغا اولينا سعوتا ترينتي ادي ايضا نتيجين هردا اي كاسو بحيان والاوذنين تونكا ووين سيدا وين اوهردامي ورجيب طيب اردوغان يا كمال كريستانو اوغلو او سيوين اسكوايا ونا لشيغايو نتيجين وين سي اسكو دوين هاسيشي اي xugo hor dhaca soo dhaceen guulhuna ay si hor dhaca ay u imanayaan xagee waxa kala maray xaaladda gudbal noodul marwan ee dalka turkigu ee maanta wax ka qabsomay doorasho muddo la sugay ee taasi oo ah ee doorashada madaxweynaha iyo waliba ku xigeenkiisa ee taasi oo hadda waliba keentay in labada nin ee ugu tukaweyn ee doorashadaasi in habeenimada caawa hadda ay ku taageen tahay gabagabadi madama boqolkiiba 35 la soo gabagabeeyay ee sanadiiqdii ee laga keenay degmooyinka kala duwan ee dalka Turkiga ee ilaahay hadda cod tirinta la sameeyay ayaa waxa ku horeeyo ee dayr Rajab Erdogan isagoo ku hoggaaminaya boqolkiiba 53 halka Kemal Kılıçdaroğlu isagana uu haysto boqolkiiba 42 ee bidaan hadan wax yar ka dhaxgalo doorashada in doorashada ay adag bay ahayd ee caalamku waa uu ku kala jabay sida dalka reer galbeedka waxay garab siinayaan ba la leeyahay ninka lagu magacaabo Kemal Kılıçdaroğlu meesha Recep Tayyip Erdogan ay dalalka islaamka ama dalalka carabta ay intooda badan ay taageerayaan Recep Tayyip Erdogan aan taageero intee leeg ayuu ka haystaa gudaha dalka Turkiga ee taageeradii sabta uu iman doona ee wali waxaan wadnaa doorashada ee xaaladeeda ee doorashadu ilaahay hadda mataana waxa soo baxay dabaaldegyo ka dhacay gudaha dalka Turkiga taasi oo ku tusinaysa in Tayyip Recep Erdogan uu guul hor dhaca in uu ka gaaray cod bixinta maanta ka dhacday gudiga doorashada ee dalka Turkiga ee waxay ku dhawaaqeen in ay dhawaan iyagu ay shaacin doonaan doorashada balse saadaalintu aysan ogoleen inkastoo warbaahintaasi toos ah ay isu tabinayso haddana maada dhanka caalamka isha ayaa si weyn loogu hayaa iyo reer galbeedka ay ninkan si weyn uga soo horjeedaan ayna leeyihiin ninkan waa nin islaami ah isla markaana wadamada muslimiinta inuu sare u soo qaado doonayo weli waxyaabaha maanta ku dhawaaqeen waxa ka mid ah haddii uu guulsado Kemal u guuleysto Kemal wax ka dhigan tahay in dalka Turkiga ay ka dhacay doorasho dimuqraadi ah balse haddii mar kale uu dib ugu soo noqdo Tayyip Recep Erdogan taas wax ka dhigan tahay in doorasho la boobay taas waa fikradda reer galbeedka waa cadaalad darro ay ku tusinaysaa maanta waxyaabaha doorashada markan dib u noqono dadkii waayeelada ahaa dhammaan waxay ka soo baxeen mataan guryahoodii iyagoo codkooda dhiibanayay waxyaabaha taariikhda gala wax ka mid ah ma hooyo ama maamo waayeel ah oo isla markaana oksijiin uu ku xiran yahay oo codayna soo xitaa mataanay mashiinka weynaa ee oksijiinka lagu dawado oo tiri ilaa waa inaan u codeeyo Erdogan suurtagal maaha inaan mataanay isbitaalka ku jiro bukaanadii dhan way soo baxay wixii socon karay iyo wixii xitaa oksijiin ku xirnaa way codeeyeen maanta iyagoo dhahay maanta waa jihaad loo baahan yahay in aan ku badbaadino dalka Turkiga taasi waa taageerayaasha Erdogan haddii Erdogan lacalaba uu guuleysto maxay uga dhigan tahay dalka Turkiga iyo dalalka Islaamka dalka Turkiga waxa uga dhigan tahay in horumarkii uu horey u sii waday Erdogan in ay sii socdaan oo aha in horey uu dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Turkiga in uu gaarsiiyay isku filnaasho weyn inuu gaarsiiyay dalka Turkiga in adduunka meeshu doono uu wada hadal uu la galo ku rabaan xirirka u jaro ku rabaan mataa uu la sameysto iyadoo ogeyn in galbeedka qayb ka mid inuu u jaray xirirka isla markaana kuwa laftooda iyagana
صحيح مثلا اقولها هو كسر قدر وحا برامج كان قال قيب يا كورنيل فرق قد ان كورنيل فرق قد سيدا ما دوكسون لهي وحا سوحة الدورشة آد وآد آد العلوس تركي غرال الشيقة يو انتو سوجري اما انت دورش كسو العجرتي انا انا دورش تانو كلا كرد عن اي سوين اسكوا هين لابان انو آد او كالفوغين اللابا دو تاقير آد او بلان اي قدها دالك تركي كولي ايضو عالم كنا او كوب كلا جميع ما انت دورش تانو اي سي كورا موقات اما رجر طي اردقان انو قلوب تا دادك كسبت حوغاها رسمي هرداعي امان ايانا انو قولوه قامل ارتا سيبو كلا شدواد یاد بطور تو مهندسان تایسی دو کلا و حنوم مهد علی نه گوده هم به بلشاد سومالیت ادل یه دبود بن نگرد گیسنا یا و حن دو نه یهور تو دارشده نت انا که حلین این ان حال یلا بکر دهها ادل که ترکیه مرحله دیه و سوم مرای شدو سید الله سعوت بدل که ترکیه و حیم بدن هجامین جری حزبی شوعیه ها ایلورن جری حزب شعبی یه هد نن کن تلا ده محمد های کمال و هجامین یوک عضاین یو مرکا حزبی کس و حزب شعبی ولی داده و حالی داده مرکا تاریخ ها دیدی بلافیرو ایلا مدت با قل سر ایو حزبی کسی سو جری حزبی کسی مدتی سو جری مدت ها دان دارن این تو سقف سنین این که لقون مگ عابق اردوگان ای حزبی کن اسلامی که اه دل ک ترکی گهر مرکا گارسیه و حد ارکیس اردی اجرتی این دل ک اسلام ک آلمانی دومش که گردی ای فحش دل کسی ک جری جری این قبلها محقق در مسلمات که ای حجابن این لوگوی حجرا اجری ترین نده این لوگوی حجرا اجری اسکول ده این دیگه تبدیل لوگوی سنجره حتی قبل مسلمات و حجابن لامو اقلاین این کلمه ها کوباد یلا بعد یه صد حدی نسواگشو لامو اقلاین دختر تا ایو جابه عفیمات که دولت و ایله دهی داد که حجاب که قبیل استان تا اسلام که کم مقتول لامو اقلاین وحنا کلون لامو اقلاین وحیابها مگر نیسای ملها شقوی کلامو قلم داد وحی این آد و بهدلم به این حتی مقاله لحیو هد مگرنه در کتورک تلفش کار کنور مر لگسی دایی وحیابا حزبی گسی شو ایگا و کوک اجری وحی اهد لیابا اهد مرکه دل کتورکیو وحی هر مرقعی من کحری حریه ده ilaan islaamka laftiisa dadku xurriyad siiyay islaamka laftiisu waxba ma cabburiyo islaamku waxba ma dilo islaamku waa silmi waa dad ma garanaysa dadka islaamnimada dadka qaata waa dad si maxaan ku dhaxdaarad oo quman oo diin ku jirto ilaan diinta ilaahay ba yaa ilaahay ba noo sharciyay u nool weeye marka wax weeyaan hadda reer galbeedku waxyaabaha la yaab kale ay tilmaamayaan sidoo waxa kamida waxa la yiri oo lagu tilmaamay xilliga Uthmaaniyiinta ayuu doonayaa baa la yiri inuu madaxweyne Erdogan uu soo nooleeyo waliba waxay leeyihiin ninkan waa Suleyman al-Qanuni iyo wuxuu la mid yahay baa la yiri Maxamed al-Fatihi oo ahaa ninkii maxanku dhaca Uthmaaniyiinta gacanta midig u ahaa ee wadamada islaamka ma garanaysaa ay xoreeyay ee wadamo fara badan ma garanaysaa kula dagaalay Roomaankii iyo nimankii ma garanaysaa ee kristaanka kula dagaalamay ayuu ahaa marka Uthmaaniyiinta ha jabto oo dawladda Ingiriiska iyo dawladda fara badan ma garanaysaa suukaashadan oo ha jabto laakiin maanta waxaa lagu tilmaamayaa Erdogan Maxamed al-Fatihi iyo ma garanaysaa Suleyman al-Qanuni iyo waliba rag fara badan oo kale in uu la mid yahay بل دك قاربه وحا إليهين بحلق أمويين تأيو لم يدهي عدالة دا إيقابك وكسو يردوين يادي عمر بن عبد العزيزون والله بدح وحا يدكا دحقا أردقان دك دليلة وحا إليهين أردقان وحوانين وانين حق جرقها وانين انت بدن ما ركتاي قالة دا سوين أولاد دا قال لما واسيدة حوقة معاركة إشيغة دلالك ر هجل بيت ك ودك مكسر ودك حكر إذا ودن حر حرن أو ضد كي أين أشقة تيجي دلالك دي بدو هذا أنت أنا يرد وحاله شيء بقول كي وسديت إن إنك كان فكرة دي إذا أونن شيء إنه لك دي مغردية ده هر ماريو إنه كشقة يو مارك أرض جان كون كسر جد وحياك الله لين حكم ده هرتا وحالي هذا قرح صعب حضي صعب الغمة قريو حلقي قلدان شوعيين تا ايه هستين ايه علمانيين تو دادك قفك موادين كي ايه تركي ذا او حاسو قل جرتي لعاك تدباتان دولار كي يرباسو قل جرتي وادخلق يومي ايه سو قل وقلو علاك ادو يرباسو قل جرتي maan tara waxa lagu leeyahay qofka turkiga atraakiga ee turkiga dhaqaalaha soo galay waxa weeyaan waa 1700 oo dollar ayaa soo galeysay maxaan ku dhahayay ee dakhli ahaan soo galeysay waa lacag aad u fara badan weey waxa xataa la yaab leh dadka bini aadamka waxyaabo ku dhaqdhaqaaqa waxa kamida nolosha
معيشه قوت ضروري اللي يلاحظوا حتى غاز كان له الجيران ما انتنا وحويا تركدو اما دلك تركيو غاز يعنى يكمل بهاريان وحي كول وحي كول ورسيهن مسلمين تعالم كدلالك عالم كسيد ادريال لها انت تودي مال دكتان مركا وحويا ان وحن لقولي يهي قالادو قفكي اي دونيان والارتو هدا قارد افريكا وقارد خيرات بدن وحي لاذا وحي بفر بدن بيلاذا هاي فاقل بكا لونتو هيا رجال بيت كارلون تهي وحكى لنا معها خيرات كود أيه وهرجي لا بقول عشان كهر باستعمالين خيرات كأفريقية آسيا ودمذا عربتها أيه لدنيا إلا كفى يديشتو مركب ما دام هنا كفى يديسين إن أردوغان ويركي لي ودم فر بعض ودك يسون ويركي لي سيدا درادد بوحو كل نقطة عدو أيه أيو كل نقطة مركب معها عدو تنمدو وحي أنا جا أندوني هذا إيش من عدو باتهوي مركب أرض أرض قانو قولستي وحكا ديغان تهيب عدلاه دهي دالك التوركيغا وهرمر كيسي إيانو دولادها قوة دهي لجان قادو أياكا ديغان تهيب عدلاه أرض قانو قولستي وحكا ديغان تهي مسلمين تو قولستي تركي دو قولستي جيسك أفريكو قولستي سومالي أو قولستي إنوغا أود قولستي نكا ديغان تهي وايو وحويان توركيغو وحيابها حقيقوين كي جيرا gorgortan kama galo waxa weeyaan waliba Erdogan iyo xisbigiisa hadda cadaalada iyo horumarka la yiraahdo xisbul cadaala wa tanmiya afka arabiga lagu yiraahdo xil iyo madaxweyn Erdogan ba waxaan leenahay jiro oo jooga soo noqdo inta aad nooshiin xisbigaas waliba waxaan leenahay qofkii bedeli lahaa adu Erdogan tii rabbi ku timaado inuu Erdogan si tababarsi mustaqbalka dalkaasi Turkiga iyo ummada muslimiinta ay u noqdaan dad meel ay ku tirsadaan hela aad iyo aad baan mahadsantahay fargada wali doorashadu way socotaa aad iyo aad baan u adag tahay natiijadu si hor dhaca ayaa u soo dhacaysa ayadoo ay isbedelayso waqti kasta oo isbedel uu ku iman karo doorashaduna ay aad u sii cuslaanayso sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga waa lagu kala horreeyaa Erdogan magaalooyin aad u tirbay deegaan aad u tirbay uu ku gaabinaya jirta sidoo kale ninkan Kamal Hassan deegaan uu ku horeeyay baa jirta doorashaduna ma aha mid koojigto ama mid hadda aan dhihi karo hebel baa ku guuleystay ayadoo sidoo kale meelo badan oo dabaaldegyo laga soo sheegayo marka waxa yar waxaan dib ugu noqonayaa saaxiibkan Bidhan Bidhan oo sidaan wada ogsoonahay dalka Turkiga intii uu Recep Tayyip Erdogan uu qabsaday waxyaabaha ay Soomaalidu aad ku ugu xusto waxaa ka mid ah xeeradii Turkisoom ee tababarada ciidamada dawladda ee Soomaaliya lagu tababaray iyo dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga iyo waqtiga abaaraha ay dhaceen sida abaartii 2011kii dhacday ee dalka Turkiga uu si weyn u galabsiyo kale tahay madaxweynaha Turkiga oo dhaca maxay uga dhigantahay Soomaalida hadaan kugu soo dhaweeyo binaaro barnaamijkeena oo wali aan fari ka qodnayn ay natiijooyinkuna ay si hor dhaca ay u soo dhacayaan maxaa bidhaano xaaladaasi ka warrasa haday lacalab uu dhacay inuu horto tayir hadib Erdogan xilli aad u adag baan taqaanay Soomaaliya iyo yimid iyadoo xilligaasi aysan jirin wax ma taqaanay madaxweyne dal kale ah in ma taqaanay u tago Soomaaliya markaas waxaa booqday isagii wali xaasiisa 2011kii iyadoo wali ba shabaab iyo wali ba maxkamada islaamiga xilligaas dhigi jiray qayb ka mid ah ee ku sugnay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho saad raadid intuu tagay buu ka soo khudbeeyay oo abaara daran matana ay jireen midalka u gargaaray oo xilligaas matana garab istaagay oo heel walaal matana u muujiyay Soomaali kaliya ma ahan Falastiin buu garab taagay habeen maalin oo ka hadla matana waa dagaalka hadda Azerbaijan iyo Armenia u dhaxay wakiil taageeray Azerbaijan oo meesha ka saaray Armenia wuxuu taageeray nimankii matana iyagana dalkan matana ka soo jeedo nimankii la dhigi jiray waxa ka soo jeedaan wadanka hadda ma xasuustay maalma muu yahay ma garanayo nimanka Huutiyiinta Rohingya Myanmar waxa wadankaas u ahaa wadanka Myanmar dadka dhibaato loo geystay aad u xoogan marka wakiil markii dhibaato ay geysanaysay dowladdiisa uu amray in dadka si degdeg ah mataan dalka Turkiga loo keeno way si degdeg ah loo gurmado caawimaad la gaarsiiyo mataan waa looga aaska farabna lagu hayna
ولا قد هاي وهذا كريه لحسوقي لما انت تقول ساتر لازم نيكا مسلمين لما انت اوغرماني هذا الصومالي اصلا نقول لك هذه الصومالي هذه نيكا مش كبحه وحابتات مش كبحيو وهو البؤ الصومالي مثلا ابو قبل جري وحكبحيو اسبيتال كي مثلا او مادي كلا عادي اسبيتال دي حماش كبحي مثلا اردوغان وحماش كبحي مثلا يرديميري وحماش كبحي دكت حكومه وحماش كبحيو ايضا كان مثلا هرمع دوله كبحيو إذا فربنا إيه توبرة ما يشكل بحيو توبرة ده ما يشك يا كبحي ديارة ده مثلا أنا دقيت كي جي سنة حلو الشعب كي أكيد تذكر دليلة وتفطر مثلا أكيد تذكر دليلة إن محبين هذا الك تركيا واحد الآن إن ما دام ده الإسلام هي وزن المسلم هي هذا أنا أول شيء أنا أمم أنا شيء أنا يسمار إنه وحوق قبتي سيد أود يباورك عالم كله من أوقف أذين وحو أود ويلان كره إنه ده سومالي ده أنا هاللي وسو وريجو إذا ما نعم سونا آت كوترا بدن سومالي كوسي وقل قولا هي برنامج جيدان مالك ستل عصبون يسينا يو إن أكورتو أود إذا ما ديسا إن أكوما قوني أرقاقي حسادة أما أرقاقي حسادة ومعلمة كوسو أفجارو إذا ما سومالي نودن كو قعانتو قيلة سومالي أنا أي دل نقوتو تركي هوستا أيضا أفريقيا كان لقوا هوس بيحكروا أرنتا واحد من المون أوفا يقول لي سوحوك ميديا هايون برنامج جيدا مسلسل كاية سوماليا اللي وهايو أمبو غيب كيا لليا مايا الدو كان وحكو سعودا ماندي يكو سعودا هذا سوماليا وحاد جوغو إيمان ليرا مرتانا أمسون ليجر هذا أتمس ليرا ماندي بيكو جوغان إذا ماذا سمركا وحي أمره هستان إني خلق الله سميان لكن تركي الدو كان ماندي كما هستو وكوهو القري كرو إذا مدي سيكاد دقاء كران سوماليا يخدي ماندد وهيستو وعيد ميس اي جوان سومالي وكهل قرها ماندد يسون للرياضي لون بانا مهري كرا مهري كرا لو ما وقلو وحلو يلي كرا مطغانا ماها وعيد نكا حكم ديين نيتي كتير سيهين لابا قراما دي ميدو مطغانا ما كان حوي بكيهين ويو داكو فرفرعا مطغانا يكامي ديين ساد رادد ماركا مروال با انت بدن ودبا مطغانا روشكا يتشينها واسقى مثلا يقعن سر الليلي هاي ساد رادد ماركا ودبا دا كسور جيد وعدك فيتو غاله ويكهر إيمانا يان marka suurtagal oo man noqon karta turkiga in uu dhawl galaan ka sameeyo Soomaaliya oo shaaban ka saaraya taas suurtagal ma aha laakiin wax badan oo uu ka caawin karo way jirtaa tababarada ciidamada iyo wixii la mid ah si aad u sameeyo kale iyo duqeymaha uu ka caawin kara laakiin in inta ciidan intu keeno uu ka hor geliyo Soomaaliya suurtagal ma aha atmis ba wixii saaranta ayada ah taas aan ma taqaan suurtagal ka noqon karto aad iyo aad baad mahadsantahay bidaro een faragudo een barnaamijkan wali waa u socdaa maxaad ku dareysaa ama natiijadii maxaa soo kordhay xagee wax u dambeeyay natiijada horta waxa weeyaan anigu walwal kama qabo ee boqolkiiba konton iyo saddex waliba waxbu ku hoggaaminaya qolada gudiga doorashooyinkuna wali kuma yana dhawaaqin marka saacada ka hor waxaan fiirinayay telefishinka ayaan indhaha ku hayay Al Jazeera iyo waliba meelo kale oo farabadan marka walwal farabadan dadka muslimiinta hayay oo ka degay ayaa dadkaas ka mid ahay marka khayr badan iyo guul farabadan oo umada Soomaaliyeed meel walba joogan u rajaynayna waxaan ku soo dhaweynayaa dhankaas iyo saaxiibka aad iyo aad badan horta meesha doorashada horta meel wanaagsan maraysa boqolkiiba 90 ninka Erdogan wuu guuleystay waa cabsii wax walwalna laga ma qabo dadka waxay saadalinayaan hadii lacal Erdogan oo fashilmo se noqon doonta mustaqbalka Afrika iyo Soomaali gaar ahaanba Soomaaliya Turkiga wax badan ayuu ka caawiyay 2011kii ay golada la dhacay abaar daran oo dhibaato badan haysato ayuu ku soo biiray isla markaasna wuxuu caawiyay umada Soomaaliyeed ilaa iyo dhibaatadii oo kasoo saaray waa la xusuustaa meelo fara badan oo wax ka qabtay guul weyn ayayna umada Soomaaliyeed u keenay marka dawladda Soomaaliyeena waxa way u abaal guday meelo ganacsi fara badan ayay Turkiga ka furtay Muqdisho sida isbitaalka Eldemere iyo isbitaalka maxalliga ah Erdogan loo bixiyo asaga magac loogu daray iyo maxalliga ah dakadii Elborki loo dhiibay waxyaabo badan ayay guul ayaguna ka gaareen ganacsi fara badan magaalada Muqdisho ayay keenan marka Turkisom ayaa jirta ayadana meesha ciidamada lagu tababaro oo ciidamada dawladda intooda badan ka afalxeen waqtigii maxaa Cabdulla Farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre marka waxaa la dhigi karaa Turkiga wax badan ayay abaal badan ayay Soomaalida u galay waana hadda arinta duqeynta ka qayb qaato oo duqeynta ugu badan Soomaaliya ka heysta ciidamada TB2 oo baraqdar loo yaqaano ayaa guushaas inta badan shacabka Soomaaliya u soo hooyay marka waxaan dhigi karnaa Erdogan inuu guuleysto shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin hadduu guul dheereysan lahaa laakiin wadna xanuun ayay ku ahleed shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantii daawadayaal barnaamijkeena aynu ku eegaynay doorashooyinka adkaa ee ka soconaya doorashooyinka adkaa ee maanta ka dhacay dalka Turkiga ee weli soconaya natiijada iyo ku dhawaaqistiina la sugayay iyo guuleystaha intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono nabadgelyo.